بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن ونكسن داود يال إذل كيمبا قوب كستا يوميل كستا كسوغانتين حلقاني وشاعية تي في مقعيقنا وشجاع وحانا استوديوها إغلو سوغان إنجينير عبدالسلام محمد شاعية ورنتي واحد بدن كهدلا arrimaha doorashooyinka dalka Mareykanka isla markaana la socda xaaladda meeshii ugu dambeysay iyo waliba wararkii ugu dambeeyay iyo meesha la isla marayo studio ayuu ugu sugan yahay waxaan jecelahay Cabsalaan marka hore inaan studio kugu soo dhaweeyo isla markaana aad noo sharaxdo waxyaabihii ugu dambeeyay doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka sujaco aad iyo aad u mahadsan tahay guud ahaan horta waxa dhawaan bilaaban doona si caadiyan ah doorashada dalkan Mareykanka November 5 ayay doorashada bilaaban doontaa hadduu ilaahay nafta inoogu simo waxaana ku loolamaya Kamala Harris iyo waliba Donald Trump ayaa ku loolamaya labadoodina waa laba aan kala dhicin Kamala Harris waxay ka socotaa dimuqraadiga Republicaankana waxa u sharaxan Donald Trump arinta xiisaha leh waxay tahay in doodii dhaxmartay madaxweyne Trump madaxweynihii hore dalka Mareykanka Trump iyo Kamala Harris oo iminka iyada u sharxan inay madaxweyne ka noqoto dalka Mareykanka doodaasi waxay dadka arimaha Mareykanka siyaasadooda indhindheey ku tilmaameen in Kamala Harris ay ku horeyso horta doodaas waxay ahayd dood la wada sugayay oo shacabka Mareykanka ay wada sugayeen waxaana dalbatay Kamala Harris dalbatay in mar la qabto dood waxay tiri waxaan diyaar u ahay in Donald Trump aan debate la galo then Donald Trump na uu aqbalay waa dhacday doorashadii debate-kii ugu dhacay haddana waxay ahayd dood aad u kulul ayay ahayd oo martay dadka Mareykanka oo dhan wada sugayeen hadda waxa dhacday marka su'aalaha la isweydiinayay waxa kamid ahayd immigrationka ee dadka soo galootiga sidoo kale waxa ku jiray arinta Ukraine arinta Palestine iyo Israel ku jirtay laakiin toobiyada ugu waaweynaa ee diiradda lagu hayay waxay ahaayeen immigrationka Ukraine iyo maxaa la yiraahdaa dagaalka Gaza ka socda Trump inta badan waxa uu sheegay oo dhan waxay noqdeen fact check lagu sameeyaa qofka markuu hadlo fact check lagu sameeyaa fact check wala xaqiijintii Trump waxa lagu helay 36 been uu sheegay habeenkaas Kamala Harrisna waxa lagu helay 2 ilaa 3 hadaanan khaldanayn ayaa lagu helay Kamala Harris habeenkaasi dooda way ku raaxaysanaysay way qoslaysay way ku faraxsanayd waxay u qabtay hami weyn ay u qabtay halka Donald Trump ay ka muuqatay isku dhaxyaaciyo ayaa ka muuqatay xanaaq ayaa ka muuqatay Kamala Harris waxay sameeysay toos waxay eegaysay kaamirada qofka markuu kaamirada eegayana waxa loola jeedaa inuu si toos ah ula hadlayo dadka daawanaya ayaa marka ayay sameeysay halka Donald Trump na uu eegayay wariyaashii markaasi dooda daadihinayay David iyo gabadhii kale ayuu eegayay taasi waxay noqotay dhabarjabay ku noqotay su'aashii hadda aad i weydiisay waxa la cunay la cunay nyaanyuura la cunay bisada la cunaa kaasa la cunaa markuu dhahay dadku waxay yiraahdeen maxaa khaldan dood ayaa lagu jira waxa laga hadlayaa noloshii iyo dhaqaalihii iyo maxaa la dagaaladii iyo shaqooyinkii immigration iyo future-ka Mareykanka laga hadlayaa maxaa iyo afaar loo weydiistay ayaa imaatay dadkii Mareykanka oo dhan way la yaabeen run ahaantii wuxuu ku tilmaamay dadka soo galootiga ah ee magaalada Springfield degan ee gobolkan Ohio dabcan waxaan u maleynayaa 45 daqiiqo ayay noo jirtay kama badnaa waa magaalo yar oo iyadoo dhanba 18 Haitiana ku nool sida ila tahay Haitiana ku nool dadka Haitian dad kala ku nool laakiin tirahan ayaga u badan dambeeyay ayaa ku dhawaad 20,000 dad ku qiyaasan oo Haitiana ayaa soo degay sida la sheego magaalada ninka xukuma ee gudoomiyaha ka ah uu ka hadlay wuu beeniyay sidoo kale governorka gobolka Ohio ayaa beeniyay wuxuu yiri warkaasi ma jiraan okay warkii marka guud ahaan war jira ma yahay maya war jira ma aha gabi ahaanba gabar baa waxaasi sheegtay Facebook-eedii soo dhigtay Republicaankii way qaateen waxa la gaarsiiyay madaxweyne ku-xigeenkii markii la gaarsiiyay wuu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ka hadlay oo sheegay oo toos uga ma hadlin laakiin Twitter uu soo dhigay
kadibna habeenkii doodina Donald Trump soo qaatay waxayna ka timid gabar oo si baashaal ah iskaga soo dhigtay ama attention ay dadku ku raadinayso maxaana marka yaana ogaaday waxa lagu ogaaday waxay ahayd isla gabadhii ayaa TV-yada Mareykanka soo hor istaagtay waxay tiri warkaasi war jira ma ahan waxaana ka bixinayaa raali gelin aad baan uga danqaday sida loo dhibaateeyay dadka walaalaheena ah ee Shiyaanka ah ee Heshiyaanka ah halkaasi degan marka taasina saas ayay ahayd laakiin sida kale maskaxiyan markii la fiiriyo wadan abaari ay ka jirto lama joogo waxa la joogaa Mareykan wadan horumaray ayaa la joogaa xitaa Donald Trump hadii uu rabay inuu eed sameeyo ma ahayn in halkaasi eed uu ka raadiyo meel kale inuu iska raadsaday dabcan waxaa tahay qof ku hel dheer hadda macnaha waqtigan la joogo arrimaha siyaasadda dalka Mareykanka iyo habka ay wax u socdaan aragti ahaan adigu yaad isleedahay markaad indhindhayso ama aad qiimeyn ku samayso doorashada iyo sida macnaha doodu ay u dhacday iyo marka maxay yaad u malaynaysaa inuu guuleysan doono isla markaana uu noqon doono madaxweynaha dalka Mareykanka saadaashadi horta doorashada la isku ma hadlayn karo waxay ku xiran tahay shacabka sida ay u codeeyaan iyo dooda sida maartay qofka isku iibgeeyo doodii hadda dhacday dabcan pointyo fiican ayay ka heshay Kamala Harris halka Donald Trump uu helay pointyo laakiin sidii la rabay inkastoo macnaha dadka ay dhan way isku yar dhow yihiin haddana waxaa jiro state la dhaho swing state ama go'aamiya madaxweynaha dalka Mareykanka sidoo kale state-yadaasi waxaa la yiraahdaa key states la yiraahdaa marka state-yadaasi waa state-yada go'aanka ka gaara cidda markaasi guuleysanaysa hadda aniga saadaalin ka bixi hadii la yiraahdo ka shaaci ahaan Cabdisalaan ahaan waxaan dhihi lahaa sida muuqata markaan fiirshay xaalka sidoo ku socdo waxaan dhihi lahaa Kamala Harris ayaa guuleysanaysa ayaan dhihi lahaa aad baad u mahadsan tahay Cabdisalaan Maxamed Shaaciye ayuu kaasi ahaa halkaad nagala socotaan waa Shaaciye TV intaynu barnaamijka lamida dib hawada ugu kulmi doono dhamaanteed isku duban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh